بسم الله الرحمن الرحيم كنت وعنه كنت وغير من البقاء جكتين بكسة دوادة تحنيني تاريخها ودمدا وما انت كنت فلوت ونوت تلقى بولان اما بوليس اما جمهورية بوليسكي ووطن كويا لفرتمها يوروب تلقى جمهورية بولان وحو كمتي هاي ودمدا قارت يوروب كارا هانكو ودعا فرتمها تلقى نجاركا تلقى بولان وحا كمت Jarmalka, Ukraine, Belarus, Slovakia, Jamhuriya Tashika, Yarashka, Yulasania, Dina Awakoyi Kalbet, Waha Kahika, Baltic Sea, Ama Patala Irahdo, Baltic Sea, Asimata Talka Bola, Ni Wahali Irahda, Warsaw, Kaista Kankana Wasatan Am. Talkani wa afkal irada Poland. Timaha ay kala heystaan dadka reer Poland waxa kamid ah diinta Kristanka, gaar ahaan madhabka kaniisada Roma iyo Katolika oo heystaan dadka reer 190 oo u dhigmata 190 dadka ku nool bariga, halka inta soo harta ay yihiin 150 diimaha kale ee heysta. Amerika, dadka reer Poland cimrigooda ragga waxaa lagu qiyaasaa 69, halka dumarka lagu qiyaaso 77 sano. Dowladda dalka Poland waxaa u shaqeysaa nidaamka jamhuuriga ah. Lacagta dalkani waxaa la yiraahdaa zloty ama SI. Warshadaha dalka waxaa lagu farsameeyaa alaabo ay ka mid yihiin mashiinada dhismaha dhuxusha, dhagaxda, kiimikooyinka dhismaha, maraakiibta cunto diyaarinta, birta qoraalada, sharaabka iyo tuunta. Yeyntayna wax ka badan beeraha jamhuuriyadda Poland waxaa lagu beeraa dalagyo ay ka mid yihiin khudaarta kala duwan, qamadiga, baradhada iyo midhaha. Xoolaha dadka Polish ee ku dhashay jamhuuriyadda waxay dhaqdaan khansiirka iyo digaagga. Dhulka la adeegsado ee dalka Poland waxaa 47% kheyraadka dabiiciga ah ee dalkani waxaa ka mid ah bacrinta, dhuxul, dhagaxda, gaaska dabiiciga ah, salfar, koobar, qalin, miid iyo cusbada. Waana ka intaa